xukuumadda Soomaaliland oo xaflad casha sharaf ah iyo ballanqaadyo u samaysay dhallinyaradii tahriibayaasha ahaa ee shalay soo gaadhay dalka, isla markaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradani ayaa ahaa kuwo in muddo ah ku xadimnaa xeryaha muhaajiriinta lagu hayo, isla markaana dhibaato kala duwan kala kulmay kooxihii gacanta ku hayay muddadaasi. Xafladan soo dhaweynta ah ee loo sameeyay dhalinyarada waxaa kala soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, mas'uuliyiinta hay'adaha kala shaqeynayay sidii loo soo deyn lahaa dhalinyaradaasi. Mas'uuliyiintii madashaasi dhalinyarada kala hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: hay'adda IOM oo halkan joogta oo iyaduna fududeysay waxaa yaab lahaa dareenkii maanta ka muuqday madaarka Cigaal International Airport, ama ha noqoto diyaaradda markii ka soo degteen dareenkii aad muujiseen, ama ha noqoto dibadda markii aad u soo baxdeen dareenkii idinkii iyo waalidkiinba ka muuqday. Kaabidda noloshiina oo maanta aan wax ka soo qaatay, runtii saan idin sheegay ma tiidin, dad la yidhi Hargeysa ayaa timaadeene fasax baa tiinay guryihii hooyooyinkii qabta. Hay'adda IOM waxay sheegtay inay ku talagaleen qofkiiba qadar lacageed oo gaadhaya $2,000 oo laakiin aan kaash ahayn. Kaash qofka gacanta looga dhiibayaa ma jiro. Waxa weeyaan waa waxba la odhanaya, maxaa lagu qabtaa, waxa ay qabta wixii baa loo siinaya. Hadduu yidhaho gaadhi yar baan u baahanay, gaadhi yar baa loo iibinayaa. Hadduu yidhaho meherad baan u baahanay, meheraddaa loo furayaa. Waa nin iyo raganimadaada ninkii intuu meherad soo arkoodo odhanaya anigu gurigan aan kiraystay ee dukaan ha layga dhigo alaabtii loo sidaa loo dhigayaa. Hay-adda kale UNHCR iyada sidaa ay sheegeen waxa weeye muddo 6 bilood bay qofkiiba $200 siinayaan. Inaad soo marteen hay-adarta badan oo naftiina aad ku halagteen, waan dareemaynaa inaad safar soo gasheen oo 7 soo socoteen. Waan dareemaynaa in dad shisheeyihii gacanta idinku hayay waxaase haddii la yidhaahdo ammaan mudan hay-adihii soo taagnidi soo taaguleeyey ee halkan idi soo gaadhsiiyey. We look forward to working with the government of Somaliland and a variety of other local partners to support you in your reintegration back to life in Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idin sheegayno inaanu rajaynayno inaan dowladda Soomaaliland kala shaqeyno sidii aad nalala samaysan lahaydeen waddankiina ugu samaysan lahaydeen idinkoo dhexgelaya bulshadii aad ka tirteen markii horeba. Rest assured that IOM will be working hard to provide this support, but also please be aware that the process takes some time. And ogaada IOM waxay isku taxallujinaysaa oo aad isku samayn doontaa inay hawsha idin fuliso, inaad ganacsi furataan, laakiin ogaada waa shaqo dhib badan oo u baahan in sabir loo yeesho oo waqti badan qaadanaysa. Aan waxaan soo istaagan yahay inaan saarahay inaan idin yara iftiimiyo waxyaabahaan rabno insha allah inaan idinla qabano. UNHCR ahaan dadka soo laabtayaasha annaga marka dadka ay soo laabtaan inta hore ma leeyiyo IOM baa gacanta ku haysa halkan idinku sii hayn doontaa, laakiin xilka naga saarna ma leeyiy dadkiinaan soo laabtay inaanu wax leeraa in hensilitaan baakeji sameyno oo ahaa qofka saacidaad horumarsan baa loo sameynaya. Marka qof kastoo idin ka mid ah waxaa la siin doonaa muddo 6 bilood ah $200 calaaqo. تاريخ يجبكي قصة مرايان هذا بوت المام تلحمية دي بويان تعقو خسارية تلالي دوية تلقو لغف وبادية تتر حسوس دويان تلقو لغف وبادية تتر حسوس دويان تاوحا كسي دران تطوات الروح وتلقو تقولي اعتمبرا لدى عيو تقولو العاق تلالي يتوان كمالي تيبادي تيموهو كهوريو تتر باستالو داري تكر انشير ليجية تاكسي حليبية تلقو يوكسوم عبدالغادر هباني ستار تيفي هرقيسا.